ku xignow badda cas 24 TV. Inkastoo xukuumadda Soomaaliland ay dadaal dheer iyo ugu jirtay sidii ugu hortagi lahayd xanuunka coronavirus, ayaa gobolkan Iselna waxa uu ka mid yahay meelaha dadaalka dheeriga u baahan, maadaama uu saddex waddan la wadaago xuduudda sida Itoobiya, Jabuuti, Yemen. Ciidanka militariga Bariisla oo iyagu ilaalo dheer ka hayay xuduudda dheer ee gobolkan Iselna, galinkii dambe ay shalay toola ay ku soo qaqabteen ku dhawaad 20 qof oo iyagu xuduuddaasi ka gudbayay. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka gobolkan Iselna oo isagu maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada loo yaacdo, isla markaasina dardar gelinayay howlaha ka hortaga xanuunka coronavirus, ayaa waxa uu markii dambe halkaasi uu ku hubiyay xaaladooda caafimaad. Dadkii iyagu ay soo qabteen ciidanka qaranka, isla markaasina ka soo tallaabay dhinaca xuduudda, waxaana isku duwaa caafimaadka gobolkan Iselna halkaasi kula sugnaa doktorka magaalada loo yaacdo Doktor Obare, iyo sidoo kale ciidanka migrationka, ciidanka booliska ee magaalada loo yaacdo, iyagoona isu duwaa iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Dadkii militariga ay soo qabteen isla markaasina ka soo gudbay dhinaca xuduudda ay halkaasi ku hubiyeen badqabka xaaladooda caafimaad. Ugu dambeyntana waxa ay mas-uuliyiintani halkaasi ka soo jeediyeen arrimaha ay ku wacyigelinayaan isla markaasina la xiriira sidii loogu hortagi lahaa xanuunka coronavirus. Waxa weeye ilaa waddan waa la kala xidhay. Soomaaliland way beri laga dambaysa way xiraysaa. Jabuuti hore u xidhay. Waxa weeye nin walba looma ogola inuu maxay xaafadii wareegto. Annagu maanta laga xuduud way xidhan tahay, wax isaga gudbi karaa ma jiro. Dadkiina kale ee ka imanaya baadiyaha ee ku socda Jabuuti waxaad gaarsiisaan inuu xuduuddu xidhan tahay, ina cidcidi u gudbayn, ina xanuunkaasi jiro. Marka guri ilaa guri looma ogola in laysku wareego xanuunkan maanta jira. Waxa weeyaan dhammaanna dadka bulshadu inay iswacyigeliyaan oo xanuunkan ay iska wacyigeliyaan iyo dhibaatada jirta inay iyagu naftooda ilaaliyaan ba horta fiican. Waxa weeyaan hawl qaran baa loo wala halgamayaa. Jidkani waa xidhan yahay maanta laga bilaabo. Waa inaad u dhagan nugulaataan, waa inaad wacyigelinta qaadataan, waa in halkaasaad soo mari jirteen muxuu ahay xafiiska laanta socdaalka waxba laynima weydiinayn toos baa socon jirteen, laakiin maxaa keenay inaad halkan soo martaan? Dee dhibta iyo xanuunada dhacay baa kalifay oo kontrabaanka ni soo geliyey. Waxa weeyaan haddii ilaahay yidhaahdo amarkaas sidiisuu filayaa ku dhaqma oo ku soo toosa, insha allah ilaahayna khayr buu ka dhigi. Waddankana joogna xanuun weli laguma hayo, laakiin jaarkeenna waa la sheegayaa. Sidaa darteed guddida xeer qaran ee uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku go'aan ayay ku dhawaaqday in xadka uu xidhan yahay oon laysku soo geli karin. Sidaa darteed aniguna waxaan ahay guddiga heer gobol ee Selel, anigoo hoggaaminaya waxaan ana leehay untaniid taa wasiirku yidhi amarkiisa anoo raacaya xadkani wuu xidhan yahay. Waxaanan iska eegaynaa dhaqdhaqaaqu suu u yaraado oo dadkan xanuunka looga hortago coronaviruska aan iskaga ugu hortagno. Darteed ayaa halganka iyo difaaca loogu jiraa. Waxaan hambalyo ujeedinayaa oon bogaadinayaa ciidanka qaranka ee u taagan habeen iyo dharaar dhaxantaa u fadhiya siday dadkooga u badbaadin lahaayeen. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Ilaahay baana inaga gargaari karaa. Allahayna iniga jasaay siiyo. Tan ka war maanta ay qabteen? Tan maanta ay qabteenna waan ku hambalyeynayaa. Maanta waxay qabteen 15 qof oo ka soo wareegay halkii xuduudda Jabuuti lagu ku soo galayay. Ay Jabuuti ka soo baxay lugna ku soo galay Soomaaliland. Waa annaga nimanka hor joogna bad iyo bariba ciidanka qaranku sidaa uu heeganka u yahay booliiska nabad sugidda immigrationka wasaaradda caafimaadka horumarinta caafimaadka shaqaalaheeda ee gobolku wuxuu u taagan yahay in uu buur iyo bannaanba dadka hor joogo si uu uga difaaco, si uu uga hortago xanuunada faafa ee xoogga u faafaha darana ee gobolladan jaarkeenna ku jira, waddanadan jaarkeenna ku jira, si aan innagu uga gaashaamanno ilaahay baa inaga celinay. Sidoo kale waxaa iyaguna maalmihii ugu dambeysayba howlgallo adag ka waday ciidanka qaranka Jabuuti ee loo yaqaano ciidanka militeerka, gaar ahaan ciidanka jeenaaga ee magaalada loo yaacdo, iyagoona halkaasi ka waday xuduudda howlgallo ay kaga hortageen xanuunka coronavirus. Waa Cali Axmed Diiri iyo Cali Dhagadrool, wararka badda cas TV, magaalada Siilaa.